halkan waa xeebta liida ee magaalada muqdisho waxaana u soo dalxiis tagay in badan oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan kuwa oo ka kala yimaada dhammaan degmooyinka gobolka banaadir iyo magaalooyinka u dhow dhow dalxiisayaasha u soo damaashaa taga waxaa ka mid ah kuwa ka soo laabtay dalka dibaddiisa dhallinyaro haween iyo waalidiin caruur ay la socdaan waxaana ay kala iibsanayeen waxyaaba ay ka mid ahaayeen kalluunka qaraha iyo macmacaano kale dad baad laga lacag lacag aanan ksaadad macnaa suduq aan u wasiina doonad leedahay adigu misbaalaga waa kirib bishaar bishaar ee gaddu xawla waso dadii soo gaayay leeyo fureera صوت أقوم بدن وأذكره وأنت بحيت هذه. سلام عليكم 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 لكن سمعت عن أحد وسفر خلاه إلى هنا في بدر صوت سودان يا تجد واحد فضلي على ما شفته إذا أنا سيدو كرمله مرك إلى هيك ودنا بنسي إنه عالم بنسي الحمد لله أحد من هو فرح سنة كم إذا عرق عبد الله غير عيال غير هذا سيدو كرم عيال كعافد من قسم كروه يا هاي بس تجنا وسمينا يا عبد الله هدي والله إحنا نتس عبد الله وحكتوس وحكتوس إيه إيه أنا داي أنا داي هاي سلافة سلافة magaca ka bilow iyo sababta aad u timid meeshan magacaygu waa xasan abdul usmaan waxaan u maaday badan inaan ku damaashado ku dalxiis hay oo dalxiis aan ma galab jimcaha bal sanaa ma bismillaah magacaygu waa maxamed maxmuud waxaan meesha u maaday inaan ku dalxiiso ku bashaalo maadaama ay tahay wadankaygi khayraad ka badan aan waad iyo aad waa maxamed qadir abdullahi muuse waxaan badan u maaday inaan ku raaxaysto waa dalkeenii soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa puntland iyo soomaaliya dowladdu waa isku mid soomaali meel kasta ay joogto waxaan u sheegaya nabad ha qaadato ayaan leynahay badana waxa uu maayna ku damaashadno Soomaaliga aan la taayay leenaa magaceeda waa Ibreel oo ku leele badana dalxiisa ay u maaqlay damaashad Soomaali aan la taagu shii Soomaali aan la taagu Soomaali aan la taagu in badan oo kamid dalxiisayaasha ayaa ku mashquulsanaa ciyaaraha kubada cagta iyo dabaasha waxaana jira kuwa kareysanaya doomo ay ku gaaraan gudaha badweynta si ay u arkaan meelo durugsan oo kamid biyaha badda dalxiisayaasha xeebta leeda ayaa sii kordhaya maalin maalinta ka dambeysa waxaana sii yaraanaya waxyeelada xagga ammaankaga imanaysa taasina waxaa keentay dowladda oo xil iska saartay sida uu inoo sheegay taliyaha saldhiga ciidanka booliiska bari axmed cabdulaahi axmed yar oo wareys gaarsiinay tv ga dowladda puntland xafiiskiisa magaalada muqdisho oo kula kulmay xeebta leeda xilli uu ku guda jiro howlihiisa xagga ammaanka ah wuxuuna wareysiga u dhacay sidan waxaa maanta inoo suurto gashay in aan wareysi gaar aan la yeelano axmed cabdulaahi axmed yare oo ah taliyaha saldhiga qaybta bari ee degmada cabdicasiis
كسدوا تي فيغا بنتلان بسم الله الحمد لله ان تي فيغان وحاون قرت تي في قرن واحد ما دام هو حبتي سو بوقدي او انفورميشن امني غير هادنايا امني وا بقول كيو بقول ايدي امني او اسكاشنايا عيدنك بدا عيدنك بوليسكا اي دغمدي انا بسوغدي ستوسا لو شقيا وح امن درانا مجران وأنا أقول لك أحمد ياري بل واحد نوغو ورمتا أمانك الدقمدو كسكو أمانك الدلحي السياشة بدا مالنتي جمعها إيا مالمها كالصواب وغضو حبكا أسوكتان نبت قليو دودا كي عن نبات إيا كسو قارتا بدا إيا وحيابا أقول لك بدا أتكالكو لنتان أردو مالنتي قميز جمعها أسكو ديارنا قوفك بدا كل دعوة وحاد ديارو عيدن كما بدا بلوزكا عن بلاسيدة يالا باورتي قرقاركا يالا استالة لغل عرراي ayigoo dhar cad ku jira badda ayigoo labisana badda ku jira ciidanka booliska kuwi kalena baawurtii baarayaan ee amni daradii oo booliska kale ee bariga marka waa isku diyaarnaa ku dhigi karnaa shacabkan oo weydiin kartaa qofka wax gaaraan iyo sida loola macaamilo qofka amni darad dareemaya iyo sida loola macaamilo iyo qofka amni darad ku qabanaba marka ma jiraan qalab aad ugu talagashay xagga badbaadada qofka badda qaada ama wax ku noqdo waa jiraan ciidamo gaar ah iskale aan balaasiin leeyihiin دوما قاري ليهن أو استمر كوبا حياة قبطس إن قف كيس هو بتبادي أنا هدي كلا أي كان سو ميت كيس أما سو ولا سو بتبادنا وقت تالي ما دام أدق مدة إيو أدق تحب تام إن مدة دل جرد فرع بدل جمعة إيو ما مها كلا إيو ما دان دق موين كي ما دان محاكم مدة حاجة كمدة حكي ما دان مالك استا أقول لك بنادر كي ما صوته أه سوق حالا إلا يتريد شو لقي ما دان حتى وعندي كلاف بيدك لي ما دان madiino hodan degmada degmada kale ee qaabisha 17 degmo gobolka banaadir maanta jimcada ee qamistaba hadii aan lahayd garoonki oo stadium konis hadii aan lahayd stadium lujmo hadii aan lahayd lido hadii aan lahayd kawan bari oo meesha lagu qaraayo hilibkii 17 degmo waxaan u taagnaa waqti kasta inaan bulshada shaqeyno goobaas soo sheegtay masalan oo kale u camireen mise waa ka dadiray waa gobolka banaadir oo dhan aan ku yiri isbartiyada oo tii kartaa albooli waa marka waa dareemaysa in sida ay tahay arintu hatta jasiirada ma habta jasiirada ma tagaa ma hawl gashaan adiga aan arama amniga dadna la galaan waa waadna sida aan dad oo amni darka wada ama dad inta laga qaaday ama dad nagala sheegay oo ku baxnaa in qaasatan aniga doomaan qaadana waana tagaa markii arin halkaas la gasho ama baaris la gasho وأنا أعتقد أن أحمد عبد الله أحمد عبد الله أحمد أحمد ياري أو رئيس جارسين تي في دولة بنتلان حفيز كيس مقالة مقدشو ومحسنتا dalka Soomaaliya ayaa ah waddanka labaad ee ugu xeebta dheer qaarada Afrika taasi oo keentay in bulshadu barato ka manaafacaasiga biyaha badda sida kaloomaysiga iyo dabaasha Muuse Maxamuud Ciiso Puntland TV Muqdisho